واتهاي بسم الله الرحمن الرحيم تا وديال وح خدك تلفون كسيتو سوقشرة علي جوليد علاد وأهم مشرح جولها دجان كي مجال هذا مانشستر ودك يو كي إن علي مركه هري هدادي مقرئ سو كوسودو تلفيش كبلشو إن وح تهاي مشرح جولها دجان كا إن مال كورن محامر كهري كقول اللي يجينا الشرح ذا إن iyo halka imika hadda ila xaaladu ay ku marayso in iyo hadii aad soo baxdaba in waxyaabaha ku qorsheysan ee aad doonayso inaad qabato ha assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh in markoo hore adiga iyo in timka tv ga waad mahsantihiin waqtiga qaaliga siisan in waxaan u kalifay amba aniga gaar ahaan igu kalifay inaad doorashadan aan isu taago waa baahi bulshada ka timid oo bulshadu ay doonayso isbeddel cusub oo siyaasadeed inay helaan oo dadkii hore ee meesha xilka ku hayay in lagu beddelo baahiyooyinka faraha badan ee dadku ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah guriya la'aanta oo dowladda dhexe aanay guryihii dhisin oo hadday dhistana aan guryihii la iibinayo iyo oo dad maaragtay aan lacag haysta laga iibinayo dad aan waddanka ku dhalan laga iibinayo maxay tahay markaas sababta loo iibinayo niyow aan waxa weeyaan sabab badan baa loo iibinayaa sababta koobada loo iibinayaa waxa weeyaan dawladda ingiriiska oo u ogolaatay in guryaha la iibiyo oo dadka maaragtay lacagta haysta laga iibiyo iyo dawladda dhexe ay markasta muran kaga keento amba aanay ogolaynayn inay guryo u dhisaan dadka danyarta ah ee meesha jooga ee xaafadda degan badana xaafadda waxa ku badan dad ajanabi oo waddanka u dhalan oo dee aan ahayn dadkii waddanka u dhashay soomaali eritrean etiobian waxaasoo dhan baa ka buuxa waxyaalaha dadka markaas waxa lagu sameynayaa meesha maadaama ay suuqii soo gaadhay oo ay noqotay magaalada gudaheedii sida dadka aan lacagta haysan meesha looga saaro ayaa maxay tahay guryaha badanaa ay jecel yihiin inay u iibiyaan taa daraaddeed oo dee in badan aan waddan ku soo kornay oon ku carur ku dhandhalnay waxaa loo baahan yahay inaanu ina kuna isbaraarujino oo aynu maaragtay siyaasadda ka qayb noqono oo aynu dadkan xilka haya aynu dawladda u sheegno taa daraaddeed ayaa maxay haytay doorashadan anuga qayb galay waa tahay calow aad aad u mahadsan tahay ma jiraa cid kale oo soomaaliya oo adiga hayn oo sharaxanay sanadkan waxa sharaxaan aniga iyo ajnabi waa shan musharaxiin baa sharaxaan aniga keliya baa ka soomaali ah soomaalida qurana dee uma shaqeynayo mana adeegaya dadko dhan mada meesha deegaan oo dhabaan u shaqeynaya una adeegaya laakiin waxa dee nin walba halku kasoo jeeda waa la yaqaanaa marka qofka soomaaliga ah dee waa soomaali dadka soomaalida baahi badan bay qabaan qofka soomaaligana waa inuu baahida soomaalida iyo dadka kale meesha deeganba daboolaa ugu shaqeeya oo horumarka meeshan xaafadan weliba aan degannahay annagoo yarar baan kusoo kornay meeshan waan soo horeynay dagaal iyo waxaanu kasoo saarnay poverty marka waxaa imika loo baahan yahay inaan caalamka iyo xaafadaha kale magaalada la tartanno cali aada aad mahadsan tahay mar dee wax xilo oo hore ma soo qabat intii aad ku noolayd waddankaas niyohow anigu waddankan anigoo yar baa la keenay waxbarashadeeda college school iyo jaamacadda waa halkan baa kaga soo baxay jaamacadda waxaan kusoo dhigtay business iyo computing niyo siyaasad iyo waxaa dhexgala maan ahayn intii aan joogay halkanna waxaa kasoo shaqeeyey dowladda ayaan usoo shaqeeyey minister of justice baan kasoo shaqeeyey waxaan usoo kasoo shaqeeyey gurada councilka iyagana halkaas baan kasoo shaqeeyey community servicena waan sameeyey dee bulshada adeegii loo baahdaa dhanna waan kasoo shaqeeyey hadday noqoto youth service hadday noqoto in dadku maaragtay loo turjumo imika waxaan ahay business man baan ahay oo company baan leeyahay marka xilal waaweyn iyo kuwa yareer baan ugu soo qabtay imikana kii ugu weynaa ee bulshada u baahnayd baan u sharaxnay waa tahay calow maadaama aad sheegtay inaad keliga soomaali ka sharaxan tahay musharax golaha deegaanka ee magaalada manchester iyo waddanka uk
ما أمرنا سائنا كسب بحيد دانتو أو رشة إنتلاك بعد كقبطها إن التصاب حدا أو نقطه حلبان قلت كان. أرث النور بوحي لهي وطرقله أيه هليا. لكن إن همجة إياه بالشدة واحد جعليهين قف صومالي إنه مثله وقف كصومالي قا إن وكسبها. مركها إن شاء الله إلهي بنوب ولسينة وأنا مصابحنا. واتهاي كاسوها وها مشرح علي جولد علاد وأه مشرح جولد دجان مقالة ذا مانشستر UK وأخذ كتليفون كسيتوس نقول رمي علي أت يا تضم حسن تاي هذا